assalaamu calaykum daawadayaal meel buu aad naga daawanaysan halkan waa qaran joogno yuusuf fadlan waxaan raali gelin buuxda siinaynaa intii awood aan ka maqnaynay channelkan youtube-ka waxaana dama aan ballan qaadaynaa in aan intii karaankeena aan dardar gelino aana soo gudino warkii u dambeeyey mahadsanidiin markaana magaalada muqdisho waxaa saakii magaalada muqdisho ku geeriyooday maxamed khanyaara afrax oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ku meel gaarka ah ee dalka geeridii ku timid khanyaara waxaa warbaahinta u xaqiijiyey wiilkiisa uu dhalay cabdiweli maxamed khanyaare oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan cabdiweli ayaa sheegay in marxuumka muddooyinkani lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaya islamarkaana uu ku jiray isbitaalka digfer ee magaalada muqdisho maxamed khanyaara afrax ayaa soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo wasiirkii amniga uu soo noqday dowladihii kumeel gaarka ah ee lasoo dhisay ee lagu soo dhisay dalka kenya sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiye ku-xigeenadii haatan soo maray dalka ee ka dagaalamayay in muddo ah koonfurta soomaaliya lala dagaalamayay maxkamadihii islaamiga allah u naxariistay marxuumka ayaa xilligaasi dabcan haystay dhinaca degmada dayniile ee gobolka banaadir waxaana lagu wadaa in lagu aaso isla magaalada muqdisho waad ku mahadsantihiin daawadayaal fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe inoo saar gamlalkana fursi kuusoo gaaro warkii u dambeeyey amuraha soomaaliya iyo caalamka